waxa kale yiraahdeen culimadu man saraqa sayaara qofku haduu gaari xado aw qasabaha ama uu dhaco aw istacaaraha ama uu ammaanayso aw istaajaraha ama uu kirayso aw irtahanaha ama uu rahan u qaato rahan loogu dhiibo faatlaba biha nafsan aw maalan gaarigii noocaas ahaa eeg hadda male wuu soo xaday ama wuu dhacay ama wuu ammaanaysay ama wuu kiraysay ama rahanaan baa loogu dhiibay waa dhaqaajiyo waa kaxeeyey naf buu ku dhiyay ama maal buu ku dhiyay fahuwa daaminu isaga ayaa magdhabaya dee ayadoo leeyahay qawaaciddii magdhowga hadday ficilkiias magdhow leeyahay isagaa magdhabaya laa maalikuhaa ninkii lahaa ee ama laga dhacay ama laga haday ama laga kiraysay ama laga ammaanaysay ama mushqaayaddaba loogu waday ee mushqaayadda markaa laga qaadanayay wuxuu isagu ku leeyahay ma jira laannuu kanaa socodsiiyey kanay tahay inuu ilaaliyo kanay tahay markaa inuu la socdo sidaasay taasina u cadday waxaan la leeyahay markaa ha loo qaybiyo oo ninkii gaariga lahaayoon meeshaba joogin iyo markaa kii waday ha loo qaybiyo shareecada islaamiga meelay kaga jirtaa ma jirto bal isaga ayaa gaarigiisa wuxuu soo gaarsiiyey isaguna waa leeyahay wixii uu ku geystay oo cid kale uu geysteena isaga ayaa lagu yeelanaya gaarigiisa wixii uu soo gaarsiiyeyna ka waday ayaa lagu yeelanaya mar hadduu yahay qaangaar caqli leh laba jeer unbaan markaa waxba lagu yeelaninoo dee haddaad nin waalan dhibto furi gaariga oo tiraada kaxee ama ilmo yaroo sabiya haddaad u dhibto tiraada kaxee oo dabeetana markaa dadaas waxaa kaga guro adaa lagu yeelanaya marka adaa mas-uul mar haddaad qof waalan ama sabi u dhiibtay laakiin qof gaad u dhiibtay mar hadduu qaangaar iyo caqli leeyahay ama yacni mushaayada ka qaadanayo ama ha kaa ammaanayso ama yacni isagu hal haddu waa isku mid isaga ayaa waxyeelada lagu yeelanaya isagiiyo maaliga loo qaybin maayo in loo qaybiyo oo la xidhaa la yidhaha loo qaybiyana waa dulmi iyo cunid markaa dadka xoolahoodii hantidoodii xaqdarro markaa lagu cunayo waxyaalaha runtii la yaab kale ee dee ka dhaca dalkeenna ayay markaa ka mid toy ugu badan tahay ninaan meeshaba joogin waxba ka ogeyn hantidiisii baaba'day inta hantidiisiina layska ilaawo in la yidhaahu weliba wixii markaa meeshaa ka dhacay waxbaad ku leedo qaybtaadaad qaadanaysaa waa dulmiyada runtii dhaca kiisaska runtii la yaab kale ahay dalkeenna ka dhacay nin markaa gaari cid u waday oo ninkana markaa uu ka ammaanaystay oo waxyeello ku geystay ayaa waxaa la yidhi waxaa lagu wada leeyahay kaa waday kii uu ka soo ammaanaystay kii gaarigaba lahaayeen meeshaba joogin eeg hadda isagu nin buu dhiibtay oo u waday kiibaa nin kale sii ammaanaysiiyey kiibaa waxyeello ku geystay waxyeelladu ku geystay kaasoo qula unbaa lagu leeyahay laakiin kan kale u dhiibay iyo kan gaariga lahayn meeshaba joogin yacni waxa loogu gudbiyey waxa weeye waa sharci darra weeye markaa yacni waana waxa iminka aad iyo laxaad inoogu badan markaa in laga taxadiro oo runtii dadkana aan la dulminin wax dulmiyana aan la qaadanin ilaa qofka markaa ninka gaariga leh ee xoolo saa laga qaataa waa xoolo markaa dhac iyo tuugo lagaga qaaday oo kale ayay noqonaysaa ka soo gudubtaa markaa inaynu sidaa ula soconno oo aynu markaa axkaamta sheegay dad muslimiina waynu nahay oynu markaa saa ugu dhaqanno aynu saa ula soconnaa arrin markaa laga maarmaana weeye hadday markaa islaamnimadeenu dee noqoto un afqown aynu ka sheeganno oo aynu nahana kitaabkaa la dantay mood mood oo markaa markaynu wax ku helaynana aynu nahana culimmada inoo geeya marka aynusanaa waxba ku heli maysaanna aynu markaa xagga kale aynu u barbarinno waxa weeye waxay noqonaysaa taasi dee waa munaafiqiintii wayakulahum ilxaqu yaatuu ilayhi mudciniin lalahaa markay sii xaqa idin kaalana waa u imanayeen mar kalena waa ka jeesanayeen taasoo kale ayay noqonaysaa markaa inaynu ku sibowno ficilkii munaafiqiinta iyo aan wanaagsanayn markaa aad iyo laxaad aan isaga jirno oo wax kasta oo inagu yimaada maadaama aan nahay muslimiin waa inaynu ilaahay sharcigiisa kitaabka u bandhigna wixii nooga soo baxana aynu markaa ku qanacnaa oo aynu qaadanaa falaa warabbika laa yuminuuna xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima ilaahay wuxuu ihi iimaan ma yeelanayaan
إلا النبي محمد هو الحاكم كاكا دكتان وحين دحذو ذي مادة كدبنا مركا أنا يوحر الجعليل كهلين وحي أطفح كنتو وأيونه القاسران وحي أطفحه القاس مركا وين الشريعة الصيدة أقول لغنا وأيونا أنا شريعة إيا إلهي با دنت يضا إيا وحي أدوية آخرة وراقي وجر إلهي با إساقنا نوح القاسرين شرعي إيسا أيانا نوح ونتقينا إن يددكو إلى هذا الأيواج يا آلي مركا قلبا لنعاني وعرنين.